مسلم كإلهي اللي معنا ملأ وينا بارلمان كأنا جسوا جارا وسيرة هذا نمن بس ولا ده برا هذا نصاب دراي سوق خجرة حاجة فيها فتنة نحن جل شيء واقع ساعات وانا رسول قلوا يا واقع وانا الهجوم يا وراي وطال وجدة وانا لجراء يا كمان كده عزيز سوق خجرنا شهيد أنا هاي واق خجرنا أنا لجسوا جار أنا لجسوا جار نمن متشان عبتو نعرف صار ورسولي نعرف خلاه وكان سلواي كمان كده خجرنا أنا فيها كل خجرنا دولت أنا جسوا جار اللي معي بقى مختار قبل كان جمال مخلو ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay tagay kawaanka hilibka suuqa bakaaraha xilli ay ku sugnayeen haweenka hilibka ku dhex iibinayay kuwaasi oo cabasho ka ahaa amar ka soo baxay maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee ku aadan in ay ka guuraan halkii ay ku ganacsanayeen ciidamadan ayaa la sheegay in ay bilaabeen burburinta goobaha ganacsi ee haweenkan ay ku ganacsanayeen haweenkan oo xalay xilliga howlgalka uu ka socday kawaanka la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa gaashaanka u daruuray warar soo baxay oo sheegay in ay la kulmeen gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in gudoomiyuhu uu la kulmay haween aan shaqo ku lahayn kawaanka isla markaana aanan matalin si wado looga dhigto bay yiraahdeen in goobahooda ganacsi la burburiyo xilli ay ku sugnayeen haweenkan oo la hadlay Shabeelle xilli ay tilmaameen in ay socotay burburinta goobahoodii ganacsi ayaa hadalkooda ku adkeeyay in aysan la kulmin gudoomiyaha degmada Howlwadaag isla markaana lagu been abuurtay sida ay hadalka u dhigeen waxaan leeydaa aniga faahfaahin muhiimad macallin maamoyinka ay dadkaanka hilibka bakaaraha ku gado naaga anaga aan matalino gurigeeda joogto oo beedaan oo talo soo heshiyo soo kaartay naaga qoxootiyaal ay soo aruursay xaafadaha naaga soo aruursay hadda niman bastoolabeed oo noo soo diray suuq ku jira xaqaf iyo fartan waxa naga galshay waaka saacad aan la soo galo waaka waana la hujuma iyo uray wataan mujada مرقه هدرت واقع ثاني مرة نوجومه وانا لجراء يا كمان قد عزيز وخجرنا شهيد أنا هاي وخجرنا أنا لجسوا جار أنا لجسوا جار نما متشان عبتو نعرف صار ورسولي نعرف خلاه وكان سلواي مسلم كإلهي اللي معنا ملأ وينا بارلمان أنا لجسوا جار وسيرة وأكوني مني وأكون فلنا هذا نما بسكرال نصادر kawan kiyan ay ata lulu agaf irinta naga soo istaajiyay ana laga askara irda qoryaan noo la taagan askara ayaa qoryaan noo la taagan madaxweynaha waxaan baaq u direyna cawada kawan kiyo noogu soo gala gudoomiyaha bashir anaga soo gaar doogada anaga soo gaarto oo yooyay ee muslimina noo lagu yeero dadkana noo ma keen sawi waana la gumaada hada waana la garaa oo nima qoryaan haysta irda noo taagan tahay waxa uu lagu dhaawayaa muujadan haya la dilay oo la laga daa naga soo gaaray naga soo gaaray naga salaani ma hada jirta madaxweynaha baarlamaanka wasiirada dadkan ma kalo anaga soo gaaraan khabar yar waxa ka jirta bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa duxal ilaaha dunida cali ayaa leedahay waxa ka jirta kawaanka maaraan hilibka anaga shalashan cabasho weeyaan cabasho u nahay saashal u ooyeynaan saashal u calaadeynaan u calaadeynaa waxaan la sheegay gudoomiyaha howlgalka inuu qaxootiga dadka soo kireystay inuu naagta wajiga u maxayay idaacadii duuta wajiga inuu dadka soo qaatay oo maxayay kaamabkana kor saaray ee uu yiri maxayay gudoomiyahaana gudoomiyahaana kama qabno gabadha gudoomiyahaana aad waan naga dilay anaga naag gudoomiyahaana ma joogto anaga dawladda xildhibaanada maxkamadda gobolka intaan dacwadeena geysana ka waxa fiidana geysay oo anaga soo galshay waan ku dhex jirayna waan ku dhex dhimayna asaa kaamabka ka kaasbay ilaahay waa nabi shaahid inayna naag noo joogin inayna naag noo hayaaday anaga gudoomiyahaana inayna jirin gabadha gudoomiyahaana ayad waan naga dilay horana waa u sheegnay ilaa heer maxkamadda wax ka sheegnay ma joogto gudina anaga hadda soo eh shanta qofada gudiga ah oo shala maxkamada tagtay anaga ana kamid ah gudina nooma joogo asaan ayaa soo kireystay kaamo ko soo kireystay asaana maxay ahay naag kale asaa kaastay naag anaga loo gudoomiye bakaatan ee dulkuriyan ba ma jirto cabashada saashal weyn aanu nahay waxaana nala sheegay inuu gariga inta tagay maxay ahay idaacadii oo wajiyadeena ka soo qaatay beentiisu waaye kawaankii aan ku jirnaa cadaftiyaan ku dhex jirnaa dawladda naga soo gaarto xilli maayo baqara maqnaa gobolkaa nagala maqlo meel walba nagala maqlo beentiisu barbagaankiisu waaye geesta kale marka la isbarbardhigo labada muuqaal ee kala ah midka cabashada haweenka ku ganacsada kawaanka hilibka suuqa bakaaraha ay ku muujinayeen iyo midka gudoomiyaha degmada uu sheegay inuu la kulmay haweenka ayaan ahayn kuwa isla sababtoo ah haweenkii ku ganacsanayay suuqa ee cabashada hore u jeediyay kama muuqdaan muuqaalkan kale ee maamulka degmadu sheegay
إن أي لكل من هواين كي هيليبكا كويبنا يي سوق بكارها وانا مدة أي كعبانيان هواين كني ويوين كان أياء كوو دنيرا أو سنة بدن كوغن عسنة يي كوان كي هيليبكا سوق وين بكارها وحانا مالميه لسودا في أي موجين يين عبشوين كوهدن إن لغر ريو هالكا أي حقا أولها يين إن أي كوغن عسدان ذكري أحمد موسى تيفيق الشبال له مقدشو تيفيق الشبال isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku heliyaan waana qiimeynimis 400 konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideeyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada